xarunta hiliblaha ayaanu nahay qaybta adhiga baanu nahay waxaanu uga mahadnaqaynaa guriga naloo dhistay ha dowladda hoose noo dhistay ilaahay baanu u mahadnaqaynaa marka ku xigta maayarka xooqayaha dowladda hoose dadkaa sharafta leh annagoo qoraxdii ka hoyanay annagoo roobkii ka hoyanay annagoo maasha allah aanu joogno annagoo nimco u goyna alxamdulilah rabbilcaalamiin annagoo xarunta hiliblaha oo adhiga annagoo qaybta adhiga waxaanu leenahay waanu salaamaynaa walaalahayada maayirka xooghayaha dhigaha waanu salaamaynaa boqolkiiba boqol waanu salaamaynaa wayna mahadsan yihiin hantida ay noo dhiseen iyo waxa ay noo qabteen waxaanu leenahay annagoo hibnowcan annagu nagu soo jeedina walaalahayada na garab qabtay nala shaqeeyey waxa weeyaan waanu ku dhiibaanay hadh waanu ka helay qabow baanu ka helay waa ku nasab waanu ku shaqaysanay wayna mahadsan yihiin markii hore iyo haddeer dirad weyn baa u dhaceeya waxa weeye qabow baanu ka helay ginool baanu ka helay waanu harsanay maasha allah baanu helay iyagana garabkeed madaxda dowladda oo dhan waan salaamayaa salaanka bacdi waxa weeye waa nala wanaashay guryo fiican baa naloo dhisay waxaanu nahay laanta hilibdhaha adhiga daanu nahaa waxaanu joognaa meel qabow meel macaan laakiin dad baan iimaanka ku qabnay dad baan iimaanka ku qabnay oo qorax iyo dabayl iyo dhaxan iyo gala doonay yeah